بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا أي تاريخ تهاي لواتن بشي لبي التبنات لواتن كوي لواتن مال السنين وحن شركة يشرايت كسب سنية هاي ماشان أدو شيدان وأه ماشي إن حرمتي إن أيضا كبدة أي لهاين أو أدو شيدان سيد الله السنية مركا إن تهدا أنت كيو قدبو إن أيضا كحوق دلك الصومالية وحو إن وحل سارية هاي إلى لينتا يدوريستا قرنك الصوماليات إلى لين تشعبك أمضى الصوماليات إن وادوكتين وحدي جودة أمر والبؤب حنيا واد وعدو أمضى الصوماليات رجادية وإلى لين يودي جس مر والبؤب حنيا وإنه ذلك نارت أمر يوفليه إن عيدا كحوق ذلك الصوماليات وادوكتين ظروف أذك إنه صومري يمرحلة كل دون سو مر والبؤ هلن سدو قرنك الصوماليات يأمد شعبك الصوماليات وإلى لها إن أنت كبعدي إن واحد شفت إن عيدا كبدا الصوماليات ومر والب إن كهلن إن إلى ليان أنا حل سارا بدأ إن الصومالية سي أو إلى ليان بيها بدا هي حدودهن واحد شفت إن ciidan ka baddu inuu leeyahay hantiyo badan oo maguurta ah oo ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan waa la socotaan ciidanka baddu ayaa wayeetan wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo lagu tayeynayo ciidanka agabkiisa iyo xagga ciidannimadaba ciidanka baddu marka wuxuu u xilsaaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya aanan lagu soo xad gudbin ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran waxaan nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeedaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato waxaa danta shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto guryo lagu maaragtay lagu nasto oo ina hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sareysa waxaan nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabar jab iyo moral jab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxda qaranka ugu sareysay oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble waxa ayaan darro ah in lahu guriyeeyo hantida maguurtada ee u hartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay wax soconaya maaha wax la qaadan karana maaha wax la aqbali karana maaha in madaxdi dalka ugu sareysay ra'iisul wasaarihi wadanka ugu sareeyay uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaan ah inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisada ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummada Soomaaliyeed ee ciidanka aanu u dhaaranay in boob lagu dhisto waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn aanan qaadanayn in mar walba ama la iswacaga jugleeyo ama la yiraahdo xilba laga tagayaa ama xilba la isaga qaadayaa haddaanu hadda ka tagayno xilka waxaanu u dhaaranay inaanu dalka iyo diinta ilaalino waxaan u dhaarnay inaanu hantidii ummada Soomaaliyeed aanu ilaalno waxaan u dhaarnay in dhigayaga u bixino oo u shubno inaanu ummada Soomaaliyeed difaacno inta aanu u dhaarnay ka been sheegmeyno markhaanti ka noqon meyno meesha anagu aanu xukuno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ana mas'uulka markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boo mana ka yeelin cadjuleen baan qaadanayn xilku waa meerto haddaan ka degayna laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahay in la boobo shacabka Soomaaliyeedna in la boobo way anaga dhigayaga u hurnay anaga dhigayaga u bixinay anaga dhigayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaa inaanu argagixisada kaga ilaalino inaanu kaga ilaalino baalki laakiin uma aanay ma inaan dhulka boobno waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sareysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabanayn oo la rabo in lagu caadeysto dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay
أدب أمها سنتهين وإن السلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.